هيئة الشغالها الصومالي لان يا هولغالتا ينتا يترينتا شغالها دولة دكا بلوضي مغاردة لاسعانو دي حروتا قبل كسول يدون هالكاسي لقودة فري مشروع ديوان جرينتا شغالها وحان هالكاسي سوى دا شيرا ودا فري اغاسي مها قودة هيئة الشغالها الصومالي لان ما يركا دقمدا لاسعانو دي سيدو كريق دوميها قبل كسول وحان هدا لدو دي كمدها انا وهيئة الشغالها een waxaan maanta ka furnay shaqadii hay'adda shaqaalaha ee hay'ad madax tirsiga ee tirakoobka shaqaalaha iyo tayeynta anagu ka soo shaqaynay gobolada Soomaaliland een maanta waxaan u harsanaa gobolka Sool iyo gobolka Sanaag labada ayay maanta soo soo bilaabantay anagu waxaan u qaybtay gobolka Sool ka bilaabisay hawsha arintaas aan kaan ka bilownay gobolka Sool oo ka daafurnay hay'adda shaqaaluhu waxay wadaa shaqada tirakoobka shaqaalaha dawladda waxaa la soo dhaatay inta shaqaalaha taa macnaheedu ah qofka shaqaalaha ah ee aqoontiisu aanay gaarsiin heer ku shaqeeyo in horumar lagu sameeyo aqoonta kor loo qaado qofka darajadu soo dhiman tahay ee for example qof ee ah oo ku shaqeynaya ee oo kale waxaa loo gudbin doonaa halka uu lahaa oo xaq u lahaa hay'adda shaqaalaha waxa siyaasadeeda ku jirta gobolada dalka inaanu macadka hay'adda shaqaalaha ka wada furno magaalada Lascaanood iskuulka sare ee boardanka waxaa halka lagu daafurayaa mashruuci shaqaalaha gobolka Sool hawshiisa indhiina ku aragtaan si fiican baa u socotaa si fiican baa la isku jeegareynayaa oo la isugu diwaan gelinayaa tan macnaheedu ma aha warar badan baa jiro dadkii waxba la goynayaa ma aha waxa weeye shaqaalaha aqoontooda in kor loo qaado gobolka Sool xaruntii Salaax Saanood waxaan daafurnay ama bilaabay madax taabashada shaqaalaha kulli warka waa haysan baan u maleynayaa waxay ku saleysan tahay saddex qodob oo kaliya in la helo tirada rasmiga ah ee mushaarka qaadata ee dalka oo halka laga saaro wuxuu caagla ahaa loo bixiyay marka labaadna in la sugo mataqaanay sheeg shaqaalaha goobta jooga inay isleeyihiin magacyadoodu iyo dadka shaqeynaya inay heen kuwii mushaarka uu soo baxay yihiin iyo in kale si halkan looga saaro cid magacooda mushaar ku soo baxday ama aan helin ama cid kale la siiyo qodobka saddexaadna waxa weeye in lagu saleeyo in mataqaanay aqoonta shaqaalaha kor loo soo qaado waxayna heli doonaan shaqaaluhu sida gobolada kaleba tababar xagga maxadku bixiyo ama ha noqoto xarunta guud ee Hargeysaha loo diro lagu siiyo ama gobolada lagu furay haddii la yiraahdo arrinta aad baan u soo dhawayn maamul ahaan Murad Cali Star TV Lascaanood.